السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو عنا وناكسن اسسو نقض وناكسن تدباد عصب يو حلك اي حدقة اي ما انت او انوغو مرتي هاي طبعا حدق محمد احمد بكال عرو هاي محمد كسو دو برنامج كا حلك اي حدقة اي تدباد قضو مرتي نوغو تها ونبقات كسو دو وينين اد بانو دو هاي اد بكو سلامي ان هورار ملتو ميديا نوا سلامي wandow ayaan oo faraxsan oo qosliya oo habiya ma sha Allah anaguna waan ku faraxsanahay habi baan ku nahay dhamaan habi ayaa barnaamijku maanta inoo wada yahay en waana xulka iyo xidiga en barnaamij ayay ku degelayna dabcan su'aalo farbadana maanta dhinaca iyo taageerayaashaadii ka soo gaareen marka waxaan jaleysanahay hadaan hawraar murti iyo madadaalo aan nahay in aad maanta adiga iyo taageerayaashaada halkaas su'aalahay ku soo weydiiyana si toos ah uga jawaabto. Waa ku faraxsanahay su'aalaha in badan horta sugay. Diyaar baan ahay inaan taageerayaasha su'aalaha in alaalintii doonaan baan ka qanciyo. Waan raagsaday ma ku tukallaa insha Allah. Intaana su'aalaha taageerayaashaada wadagelin baan waxaan jeclaan lahaa. Bal maalintaad dhalatay, taariikhdaad dhalatay, ilaa maantaad fanaan tahay. taariikh nololeedkaaga inaad in yar nooga dulmarto ayaa jeclaan lahayn anoo ku dheeraanay kulay da badan badan ma jirin walba laakiin hadda sanadada intaas soo mariyaan soo tiriyo waqti badan bay qaadanaysaa insha Allah laakiin waxaan dhashay 1987 masha Allah bishii koobaad tobnaad sidii laatankeedii waan dhashay su'aalaha aynu u gudbi doonaa inaga soo gaaray oo tilmaan waan xiisaysanahay marka inagana ka raajin mayno maxamed deeq cabdiraxmaan wuxuu joogaa magaalada buurama waxaan waxaan yiri waxaan fanaanka ka codsanay in uu ii qaado heestii naftayda xulasho daran iyadoo bilaa muusiga qaco gasi naftayda xulasho daran jacayl xidigiisu dhacay xiisuhu dhinac kuula ka jiro ay xalu raadisaa musikada maanta inay iska deynaabo wanaagsanaan lahayd oo aan gabi heesaaba ku wada qaadno kulay lagama maro muusig waa saarka fan su'aasha labaad aan soo qabto magacayga waxaa la yidhaahdaa Biiri Idris heesta naftayda ay xulasho daran maqisa dab ahba marka fanaanka ayaan weydiinayaa Biiri may heesta naftayda xulasho daran maaha qisa dhaba laakiin waxaa jirta to abwaanadu waxay mala awaalaan oo islaanta waxaa saar dhici karo oo kusoo dhaca iyo wax ay ka dhaxarkaan bulshada ama iyaga ha taabato ama cid u dhow ha taabato kaley fanaaniintu wax weeyaan mar walba muraayada bulshada oo gudbinaysa marka wixii bulshada ka dhex jira Cadnaan Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa buu yidhi magacayga asalaamu calaykum dhammaan wada salaam ayaa ayuu yidhi su'aashaydu waxay tahay fanaan ma noo sheegi kartaa maalintii kugu la yaabka badnaa ee ku soo martay intii aad fanka ku gudatay horta inta fanka ma odhan karo waxa kugu la yaab badnaa mala waxa ay igu la yaab de la yaab yar bay noqon kartaa habeen la yiri de laba heesood oo degdeg ah imka laba saacadood ilaa meelaha gudahood oo waqti aad u yara xafid oo isla markii hore ma qaban karaysid ama kama gaarsiin karaysaan inta de la yaab kee fankayga inta ku gudda jiray maanta sa ah waliba ha xilli dambu habeen ahayd waxa isla suurtagal noqon mayso laakiin waxay noqotay wixii ugu macaanaa uguna wanaagsanaa esaanta kulli aan fanka soo qaaday insha Allah nama ay waxaan guri ku gudbi jirnaa dhinacii su'aalaha ay taageerayaashaadu ku soo weydiiyeen Cabdicasiis Mawlid baa la yidhaahdaa buu yidhi ma ku tala jirtaa inaad joojisid heesaha ama fanka maalin un Soomaalidu xitaa tay geeri ku deen weydii goobaan ku deeniin fankuna kulli hadan deen waa isagu bay deen doonaa insha Allah laakiin intan de ku jira in u hayo dadkuna jecel yihiin inaanan diini baan jeclahay telefoonkuna ku deyn maayo nin faneed laakiin maalintii daayo oo qadaytan baan u deyn doonaa insha Allah su'aalaha waan hakisan doonaa waliba su'aalo badan oo xamaasad leh bay ku soo weydiiyeen taageerayaashaadu dhinaca heesaha ayay in yar ku jimicsanaynaa halkaas ishaan ka dalbanaya qaadiraan leeyahay qaadiroy halkaa muusiga ka sii daa ana isaga soo qabanaya hayaastadna soo qabal lahayd adiga taageerayaashaada heestaan ugu horeysiin la waxa weeye naruro leeda naruro erayada waxaa leh Cabdikarin Abiib laxankana anigu baa sameeyay
iyo muusiga axmed weli insha allah alxamiista da yarna waxaan kugu hambalyeynayna admaas ayaan ka codsan lahaa dijigeega
نبتيغن نبتيغن كسي كنغو قلبيغا إلالي كي إلالي إلالي كي إلالي نبرادا أوي كي إلالي نبرادا كي إلالي نبرادا وحن كالا نقن كرو نفتي داها سامها بس دايت هايوا نعم سؤالي نقصي سعن دورنا أسون حسين باوحي كويدين إساها إساها قيود دقي سنة يال مركاد مقاشو حاضر انتا أرتو والله كارتوا ديرا خاتل إساها ديقو هستا دي لكو واقش ديما كاتراتو أما دقي إستا دي هستا دي ميلا سفردي آج جوكتا ما سفردي دو واد حشوني سورتان وان حشو دا سكوة كالدوين ديما ران قار كايان وان سيجابين يوان ما يجي هستا نان دوبي أما تقوى قار لكي مكان بقالات كمقلو واجرا خاتل هادانا دي ويحيان قبتا يوب بحاينا لين عنا وحي كتاي وحي أن قبتين سميي ما كاركي يدو بلوشيدي كوكان عصنتي يتانا وان كارالي بان هاي سؤال لباد بي كل ما نايسي وحي تري هيسا حاجة تيبا دريان كوكو دالي سمر كايد قادة يسو مستر دامالا هيسان اديقا با كاما دير والله هي ورتو ديولي انو هيس صدا اني قسي بسو عطور تلايقا ما سمين كل انو قد بيان هاي ويقول لعي كرتاب بلادن بان وان سميسان كرا ملا وي لابان تانو ملاينيا تاس وسو سعطا لكن هسهاي قرتو انت بدنا قادو مركو روح عن كرسي حشا إني ترين لهاتو كوس أنا واحد سليم قاعد يكير سياتاني ترين أنا بين أنا ترين لهين أديك هو قنعي هذي قال فترك عن كسوتشي ها أنا يسوتشي دني مركو روح عن الله إن تاجرها روح عن الله كلي إن هسهاي جموع ده كله شيء لكن إم باشر تد بدنا وش على يتو يقول شرته ينسك من دلها إنك استوت حوله يجي ينتني magacay guu xamsaxaaji xuseen onbeel in saashid waxay tahay buuri ma jirta fanaan fanaaniin tii hore ku dambe ku dhaxe dumar iyo ragba fanaan aad adigu gaar u taageerto allah qasabtaas weyn aan horti fanaan tii hore aad bandisan oo the talent tii ahayn oo aan to sheek stabiid baa looga dambeeyay looga dayda haddana uu jira hobiga iyo kulli fanaanad ku taa hortaan waxaan ku jecelaa codahan xarago aan hablahan akhtar daahir ha iyo mantaq ragana waxay soo raaca kulli ka afartaasan oran lahaa amran maxamed baa waxay ku tiri heestaadi xamde bay ku tiri ee aad tirahdo geedkii jacaylka gurigiina ka horyaalay geedkaasi dabcan wuxuu ku yaalaa magaalada muqdisho markii aad booqashada ku tagtay magaalada muqdisho ma booqatay geedkaas walaal horta su'aal fiican xamar laba jir baan tagay labada jir aan xamar tagay markii horena ma arag markaa way ga yara maqnayd mar labaad kan heestan aan qaaday geedka jacayl ku jiro waxaan u tagay showgii markaa ayaan ku mashquulsanaa laba cishaa baan joogay saddex shoo meelahaas aan joogay markaa arrintii showga ma ku jirnay ed showgii maalinkii bacdina waan soo baxnay baa yaadullaa maalinka bacdi waan soo baxnay ma halelina aan tago magaaladan kuma soo wareegin hotelka shugaan ku dhigay waan tegay marka waxaan leeyahay horta ma arago been kama sheegayo insha allah laakiin waa la arkay mar haddii geedka jacaylka inu soo hadal qaadno waxaan doonayaa xabad hees jacayl ah inaynu okay diyaar baan ahay estayno diyaar demar haddaad jacayl tiri an hore waan iskooda jacayl baan inkasta fursad igu xantaan fursad moogtay نصرة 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 هاي ستايلة دينا عفرصة دوان جانت منوض هاي مي وان سكير حلي باب كاس هاي ستيرين مالا هاي ها ها مي مرمر بي حالات مركي حالات دي فورجان شوغولي مكا حالات دي محبوظة دي يمكرا نسايين هيا تحت بالان ها حالات دينا عريسان والا سكي داي يمكرا نفرح سنية واحا وات هاي نصرة نسوق بان انا هاي ستاسي تعايل كا هين تقيت كا تعايل كا ركتينا يين تانان أركي
Yeah.
jacaylka ku negey soo noqod wanaagsan daawadayaal hadda intaasi kaga soo noqono een heesi nasra iyo codkii maxamed axmed bakaal ciro dhinaca su-aalaha ayuu kusoo socon doonaa taageerahan kale wuxuu yidhi marka hore waan idin salaamayaa dhammaan daadihiyaasha barnaamijka iyo fanaanka een maxamed axmed bakaal ciro waxaan ku weydiinayaa buu yidhi fanaan ma jirtaa waxaan fanka ahayn oo aada xiisaysaa een su-aasha labaad uu ku weydiinayaana waxay tahay waqtiyada aada firaaqada leedahay maxaad qabataa sidoo kale waxa uu yidhi maxaa kaa caawiyay inaad noqoto fanaan ka caanbaxaa dhammaangeyga soomaalidu ay degto taas way iska fududahay kolay fankun baa iga caawiyey oo de heesun baa laygu bartay wax kalo caan ku noqon ma jirto fankan hadda ciddii iga caawisay horaan soo sheegay saxaabtayda talabaad horta waqtigu isu bedelaa marka hore waxaan fankii kubadda mar baan isku wadi jiray imika laakiin markii aan fankan u go-ay waqtiyada aanan fanka hayn waxaan iska jecla inaan ciyaalkaygii rarkay waa waqti la qaato yo asxaabtayda inaan iska soo warwareego magaalada soo daawado cabdirus sheekh cumar ayaa wuxuu ku weydiin waxaan wada ognahay inaad fanka kasoo bilowday dugsiyada gaarka nuuradiin ood ku maawelin jirtay heesaha iyo rubaayadaha marka xafladaha yaa ahaa qofka inta kugu soo dhaxarkay halkaasi kugu dhiirigeliya inaad fanaan noqoto su-aal labaad buu yidhi ma kelida ayaa dhalintii dugsiga aad isku jiilka ahaydeen kasoo dhex muray mise waxaa jira shakhsiyaad kale oo sidaada oo kale fanaaniin caana noqday oo aad xusi karto magacyadooda horta marka koowaad caydurus aad baan ugu mahadnaqaya oo saaxiibkay nuuruddiin oo wada dhigan jirnay ardadii nuuruddiin nuuruddiin waa iskuulka dhigan jiray dabcan barnaamijyada markaan aqlin jabinayona heesaha waxbarashada iyo daraamooyinka waan dhigi jirnay marka waqtigaas aanu ismalayn fanaan baad noqonaysa waxaa laakiin ninkii macalinkaana loo keenay oo caynbacaan lama isugu tumayay oo anagoo ayaa igu yidhi oo igu dhirigeliyay yidhi adugu waad heesi karaysaa markaa uu kaxeeyey nuruddin iga kaxeeyey wuxuu geeyey urur sogsalada oon isagana waqti badan kusoo qaatan ku bartay folklorka ciyaaraha dhaqanka caynbacayn baa iga caawiyey oo yidhi waad heesi karaysaa ururkaasuu keenay halkaasa markaa markii dambena aan hawsheeda kusii watay wuu jiraa shaqsi kale oo dhalintii markaa aan wax wada matelinay wax wada qaban waxaan odhan karaa maxamed siciid oo loo yaqaano xarago oo suxufina ah erayadana sameeya oo maanta xidigaa geeskan kuwada jirno bashiir cabdi ayaa la yidhahdaa buu yidhi daawadahani waxaana joogaa magaalada hargeysa su-aashan fanaanka weydiinayana waxay tahay maxaa lagugu bixiyey maxamed axmed bakaal cirow labaad raacsanaya wuxuu yidhi heesti aad fanka kusoo gashay aad fanaan ku noqotay maxasu heesti iigu horreysay fanaan ku noqdo caadi aan ugu heeso waxalaa daran jacayl waa dareen jacayl iyo jamasha dhaba oo xajiidhkeeyo iga jiray luddo jugna wiigu maqan markaagin heesta waxaan odhanayaa waa heesta heestii koowaad erayada maxamuud qaali baa lahaa laxanka cabdilaahi weega dadku waxay isweydiiyaan madaxaygoo madowna way arkaan eradana way maqlaan mogti horta anuu cero ma lihi laakiin anoo yar baa lay bixiyey magaca ayadii bay bixisay timahaygu waxa weeyaan buni markaa dabeedna ayadii bay bixisay magaciisii buu igu raacay bulshadana wuu igalay saasaan cero kula baxay laakiin madowey sidaan ku yara qariyaa madowga maaha timahaygu intaasi waxay nagaga soo gabogaboobay dhinaca taageerayaashaadan soo kala dhamaan toddobaadkan wixii su-aalo dhankooga naga soo gaadhay su-aasha hadda ku weydiinayaa waxa weeyaan subaxii markaad toosto maxaad jeceshahay markaad indhaha kala qaado marka koowaad ba inaad qabato horta kulley taa diinta inay noo sheegto marka subaxii indhaha lakala qaado horta waa in la cadaydo
بعدين لو يسيستو لتوكدو تيمركا وحيكا تنبيه ولا شغطو لنعا هيسا اينو شلاعينا همينو أي. ملعصاننا طبعا ان هيسا نهاتو صوو دوا هيسا رسا تي كعصو لنعا اول شعايل ايو ودنياد ايوحا لكن لنعا هيسا نوا هيسا لو قوتها لقالي اروسيا دا حيلي قاي كايقا شرايا مركا هيسا وحاويان شرا كايقا وضا شرا ان أديك أي قاعدة؟ إريدة ذي أسكالة؟ إريدة ذو حال حسن حلاب صالح اللحن كنا عين عدهان حاش عبد الله يموسيقى حمد لي ورتهستا إن وحان أرنا مركة فهمتها رسطتو أي وحلا وصا عدي إن إنت كيكا لاتشار يسكا فريستا أو إن مكادة وحلا صار يس مريكنا وحلا قيا معنيه دباك الرمايان دون تمي راركا كلاك حيني سيني تايبا مركة ديجيك نحصارا ونهستي inu slow han musigu inu slow yahay in buu saara marka baahida bulshadeedu qabto in ay helaan heesaha munaasibada hooga nooc kasta oo ay ku saabsan ahaan baan u sameeyney and wees keeg lagu jirayo wana kulli waxaan islay waayay Soomaali ugu horeysay keeg maxamed ahmed bakal ciraaqkiisa weyn ku dhageysan doonaa heesaasi oo ku daawan doonaa jara keeg wada jara
idin ko jacayl dhaba ruux ba ruux jaleecada midka kale u jeel qabo jarakeega jara wada jara jarakeega jara jarakeega wada jara jacayl dhaba ruux ba ruux jaleecada midka kale u jeel qabo jarakeega jara wada jara jarakeega jara jarakeega wada jara jacayl dhaba ruux ba ruux jaleecada midka kale u jeel qabo jarakeega jara wada jara jarakeega jara jarakeega wada jara jarakeega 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 wada jara su'aalo badan baan ku weydiiyey caawa dhinaca waxaana laga sugay iyo heesi heesi amaanta ha haye heesta bal haatan aad soo wado anigu waan ku caawa kugu iman maayo dhinaca iyo heesa dalabku waa xaggaaga heestan waxaa la dhahaa aan kusoo kunaanadayo asturnaan inaan saaxiibnahay baa sideeda iska leh oo yacnii in loo ammaano gabadhiisa caynkaa sa heesta ku socoto marka ereyarta iyo laxanka waa xasan dhuxul absaalax alaleh asturnaantu waa shayga ugu qaali gabadh markaa laga helo waa hablaha soomaalidana kulecaanka yiin haha caambi yiin dhinaca asturnaanta ha iyo kulle hablaha islaamka oo dhanba hablaha islaamka oo dhanba waayo islaamkana lagu garanayo inaan islaam nahay ayay tahay heestaasiynu kusoo gabagabaynay fursad baan ku siinayaa aad ku salaamayso qaraabadaada iyo taageerayaashaada maxaad odhan lahayd maanta waxaan leeyahay aada baan idin jecelahay sida fiicana su-aalahay weydiiseen su-aalaha ay weydiiseen intaa iyo inka badanba diyaar baan u ahay wixiiga qalloocsan inay la saxdaan aniga lafteyda diyaar baan uhay wixii qalbigiina ku jira in aan wax ka sameeyo ama heesa kasoo saarana diyaar baan uhay intaba hawraar baad iigu soo gudbin kartaan ama bayjiskayga caadiga aada baan idin jeclaa wadi soo dhaweynayaa midda kale ehelkaygii qaraabadayda aada baan u salaamayaa waalidiinteyda dhammaan asxaabteyda xidigaha geeska aada iyo aada baan u salaamayaa maasha allah barnaamijka xulka iyo xidiga oo ah barnaamij aad aalaaba ka daawataan shabakada caalamiga hawraar murti iyo madadaalo barnaamijka waxaa idiin soo daadihiisa idiin soo jeedisa waa sumaye sheekh isxaaq dhinaca kamarada waxaa faraha kuma go-aan leeyahay injineerka weyn cabdiruus ismaaciil cabdi dhinaca farsamada waa cabdiruus ismaaciil cabdi sidoo kale qaadiro ayaa isagana inagula sugnaa dhinaca dijiga iyo weliba kamarada cabdiruus sheekh cumar baa leeyahay directorka oo inoo joogay isagana aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantayaba dhammaantiin hawraar iyo madadaalo oo idileh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu waa ehelu din dhaba
xubnahedu erayada makaran la irsado aadmiga nabad galay makaran la irsado aadmiga nabad galay
dhaqankiyo hidda lagu wababiyo aqalkeedu inuu dumo aqalkeedu inuu dumo ku xidhnow barnaamijka xulka iyo xidiga ee hawraar murti iyo madadaalo.